marka qof walba waxay qabsadeen macaawiishtii ama darfihii ayay qabsadeen, leeyihiin ma heshiiseen. Dowladdii baa la dhisay, maxay ahayn caqabadihii ugu waaweynaa ee ka horyimid? Waxa la yidhaahdo halku dhig la yidhaahdo waa xal xaq ma aha. Hadal loo sheegaa jiro waxaa yaba daad minay bac noqotana waa bajaaya, minay bir noqotana waa ka baqanaya, ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya idii hiiliye ii hiiliye. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee carta, la rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yagleelo, dowlad loo yagleelo oo lugeeda ku socdo. Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda carabta. Dadku iyagoo caalamaha Jabuuti imida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada. Qabiil walba oo Soomaaliyeedu wax tabaraya la yidhaahdo calufta laqa bal dib u. Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelay oo caalamkii Soomaaliya meesha ku bedelay. Ana keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda wasiiradaada ku soo celiyaan, ani ma celin karin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u gelinaa qaybteenii labaad wareysigii aan la yeelanay madaxweynihii hore ee galmudug dowladda galmudug mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo nooga waramaya shirkii carta iyo waxyaabay ka dhacay. Mudane madaxweyne soo dhowo. Waaya waad baxday, waxaad tagtay Jabuuti, waad tagtay dadkii kale kaa damimid, shirkiibaa meel baa la gaaray, waa la furay, dareenkii Soomaalida meesha isugu timid balka. Wallaahi maxay ahayd horta markii ugu horreysay shirweyne Soomaaliyeed oo aan ahaynkii hogaamiyaasha kooxaha, shirweyne bulsho, dhargarad, aqoonyahan, siyaasiyiin, gabdho, dhallinyaro ay isugu yimaadaan burburkii kadib ay meel isugu yimaadaan, ayuhoodii iyo danahoodii inay ka tashtaan isugu yimaadaan ahayd. Waa dareemi kartaa marka dareenka taa la-eg dad dagaaladii sokeeyay muddo 10 sano ku kala maqnaa, dibad iyo dal kale aaday, kala irdhoobay, ehel iyo qaraabo ahaa 38 isku ahaa. Marka ay dib isku soo laabtaan, isku soo ahaanyoodka meeshaas ka dhacayo, iyo isku hiloowgii ka dhacay, iyo ma aragtay isfalaalaysiga ka dhacay, waa dareemi kartaa aada runtii. Intaas waxaa weeliyey oo dareenka sii xoojinayay reer Jabuuti dareenkooda. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah teendhada annagoo ku jirnay ayaan markaan teendhada saa uga soo baxnay, wiil ilmo yaryar oo 5 jirro 6 jirro 7 jirro adu 10 ka yar oo reer Jabuuti ah nagu soo yaacay. Marka qof walba waxay qabsadeen macaawiishtii ama darfihii ayay qabsadeen, leeyihiin ma heshiiseen. Xaqiiqatan dareen waxay keentay dad qaar inay ilmoodaan walaalayaal ma heshiiseen, walaalayaal heshiiye. Marka dareenkaas reer Jabuuti madaxweyne iyo madax iyo bulsho iyo qayb kasta oo iyo xataa caruurtoodii ay inaan heshiinaa ay u arkaayeen inay ay heshiiyeen ayadana iyo runtii dadaalka ay bixiyeen. Waxaan xusuustaa labadaas kun oo qof wala marti gelinaya ka sakow dowladda Jabuuti ayada waa dareemi kartaa dowladda Jabuuti dibadda lacag kama helin ayada wadeedii tabarteeda waa dareemi kartaa. Laakiin geela iyo ariga iyo waxa la cunaya ribaadiyaha iyo bulshada reer Jabuuti keeni jiray oo shirka contribution ahaan u keeni jiray, tujaarta bixin jirta. Marka meeshaas dareenkeeda dareen sahlan ma ahayn. Soomaalidii meesha isugu timid waxa ay ahaayeen dad muddo 10 sano ah dagaal sokeeyo ka dhexeeyey, soo laaye, eber iska soo dhigay, colaad fara badan ay ka dhex dhacday waxay isu qabeen. Waxaa la yidhahdaa carta waa lagu heshiiyey. Sidee loo heshiiyey? Heshiiskaasna ilaa intee buu qotanaa maarta? Dabcan saan kuu sheegay, shirku wuxuu ahaa 4 marxaladood. Marxaladihiisa marka mid ka mid ah oo marxaladda labaada waxay ahayd qaybta dib u heshiisiinta. Marxaladdaas runtii marxaladda ugu waqtiga dheereed ayay ahayd. Waqti fiican ayaa la siiyey. Waxayna ahayd odayaasha dhaqanka ee dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan duubabka loo bixiyey ama isimada waxaarta u bixiyey ayaa la keenay. Hal qof oo maanta duubabka Soomaaliyeed oo maqnaa aduu jiray ma badnayn.
qofka maqan wakiil soo sameystay meeshaas marka dowlad Djibouti iyo dadkii shirka qaban qaabinaya intaba waxa la sameeyay jadwal ee beelahan isku arkayaan qolol boqolada kale ay wax ka tabanayso ama loo arkayo inay wax ka tabanayso in la istuso oo ay wada hadlaan oo ay maaragtay isxaal mariyaan oo ay maaragtay kala eed sheegtaan oo ayaa la bilaabay dabcan de waa dareemi kartaa bulshada dhibaato intaa ay gaartay dhibkeedu dee maalin iyo laba kuma xalismi karo laakiin dee waxaan waa broses bilaabanayo oo u baahan in dhammaystirkiisa lasii wado shirkuna ma ahayn in wax kasta oo dhibaato soomaali ka dhexdhacday meesha lagu dhameeyo ma ahayn laakiin waxay ahayd in meesha lagu bilaabo oo lagu gunto kadibna wixii ayagoo guntay lala tago dalkii lala tago dowladnimadii iyo systemkii iyo bulshadii ayada dhammaystirato ayay ahayd waxaana kaloo oo ayadana dib u heshiisiintaas ka soo baxay in la dhiso guddi qaran oo dib u heshiisiineed oo guddiyada dastuuriga ee madaxa bannaan ka mid ahaa oo dhammaystirayo dib u heshiisiintii la bilaabay inuu sii wado oo dhammaystira ahe ana marka waxaan runtii aada u aaminsanahay in meeshaas ayada ah dadku ay si saraaxa ale u doodeen si adag loo wada hadlay la kala eed sheegtay sida soomaalida dhaqanka u ahayd kadibna caana daatay dabadoodaa la qabtaa la yiriye dadkii maaragtay waxna laga heshiiyey waxna la madladay waxyaabaa la madladay waxaa ka mid ah dee dagaaladii sokeeyey burburkii dhacay waxyaabahii sababeen waxaa ka mid ah dadku inay hanti kala qabsadeen guryo la kala qabsaday hanti kale la kala qabsaday gaadiid la kala qabsaday maguurtimid waxaas dee isku celini u baahan yihin iyo ka samafalid ayay u baahan yihin dib u heshiisiintana qayb ka yihin dib u heshiisiinta ayayna qayb ka yihin marka dib u heshiisiinta carta waa lagu bilaabay laakiin kumana dhammaan lagumana dhammayn karin laakiin waxay ahayd broses bilowday oo ay ahayd in dowladdii halkaa ka dhalatay iyo bulshadii soomaaliyeed ee meesha kusoo heshiisay inay ayada dhammaystirto ayay ahayd waxaa kaloo jira iyadana waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid ahaa in duubabka soomaaliyeed looga dhigo organization ama gole ayadina ma dhicin maxaa golahaas latiis haddii la dhisi lahaa waxay qeyb weyn ka qaadan lahaayeen inay dib u heshiisiinta dhammaystiraan hadda fiiri deegaanada soomaalida heshiiskaas golaha la sameynayo mid banaanka ka dhacay buu ahaa ma ahayn wax rasmi oo qoraal shirweynihii oo qaybta dib u heshiista kasoo baxay talooyinka kasoo baxay ka mid ah in duubka soomaaliyeed gole laga dhigo golo noqdaan ana waxaa aminsan markaa golahaasoo kale haddii la abuuri lahaa oo inta tiga dowladnimada qeyb ka mid ah laga dhigsaadada guurtida soomaaliland oo kale sida isimada puntland oo kale labada intati nabadda hadda puntland iyo soomaaliland ka jirtay beyska u ahaa iyo budub heshiisiinta beyska u ahaa ayay ahaayeen sidaasi lamid waxaan aaminsanaha haddii oo intatigaas la dhisi lahaa ama boodhigaas la dhisi lahaa in ay dib heshiisiinta nabadda qeyb weyn ka qaadan lahaayen waa aaminsanaha dowladdii baa la dhisa xaawar bay timid maxay ahayn caqabadii ugu waaweynaa ka hor yimid intaan horta caqabadaha iyo dhismaha aanan gaarin dowladda dhismeeda laftirkeeda dhib badan laga maray aada u tiro badan laga maray markii shirkii qeybtii dib u heshiisiinta ay dhammaatay oo loo gudbayay qeybtii siyaasadda waxaa timid sidee wax loo qeybsana matalaad shirweynaha see loo dadku matalaad uga qeyb galaya la xisbiye ma jiraan organization kale structure kaleoo dadka u dhisan ma jiro dadkaani dad nin walba soo socda iska yimid meesha waay marka in horta hanaanku hanaan qabiil uu noqdo hanaanka qabiilna awood qeybsiga hanaan qabiilo awood qeybsi uu noqdo bonti five fikirka ah iyo afar qabiil iyo bar la qaato halkaasay ka timid ayadana sahal kuma imaanine waxay ku timid jiirasho iyo midka badan waxaan marka shirka waxaa jiray dowladda Djiboutida martigelisa marka laga reebo laba kooxood oo kale oo shirka
جعل قارة كيف سيأتي حاجر نندي له ذو قراءة عانه لي ابن قدون وأرما بوش هذا وحكة قراء حوليه وحكة استا بهي ضد الحانشو سجيو إنه ضد كلا كلي هي وحي مركا عانا ضد وتعصب أو الحانشو قارة هو ضد كلا إنه كلي هي واية ولا جواية حسوا برايان ضد كل أسن هذا تيم كان نجي قبان قابو ku sheegayo shirka xamar ka qaybinayay xamar ka tagay ee tiibki aqoonyahanka ahaa ee lixdanka ahaa ee wada tashiga dawladda Jabuuti ay ugu wacday bilowgii hore labadaas tiim waxaan cid walba ay isku aragtay shirkaani shir ayada ay leedahay ee lix jacla gaar ay ka hayso inuu guuleysto ee awoodeedii iyo fikirkeedii aqligeedii isugu geeyso inuu yahay ee u aragtay waxaan isku xilqaanay saddex shaqo inaan qabanno daa gelisaan ka qabanno anagu cid noo dirsatay jir number 1 waxaan soo xidhay qabnay inaan pressure group noqono adaas dadka ansar cid walba markaas la yiraahdo ayaga adeeg ee dhibaato in cid ka jirta inaan cadaalad saarno laba waxaan isku xirsaarnay tala bixin inaan dowlad Jabuuti markasta iyo xil walba dadka shirka wado shirweynaha loo dhiibay oo shir gudoonka inaan tala bixin markasta ansiin iyo marka saddexaad oo ah inaan dib u heshiisiin iyo soo jiijid aan sameyno waxaan isla marka tiimkaas oo ay isku qabeen labadaas tiimka kala socday waxay ku lahaayeen shirka input aad u weyn iyo dadaal aad u weyn haday tahay dhinaca dowladda Jabuuti dhinaca shirka intaba qayb weyn ayay ku lahaayeen waxaan marka keenay wax la yiraahdo halku dhig la yiraahdo waa xal ah xaq ma aha waxa meesha lagu gaaray nin walba wuxuu u mudnaa ama uu xaq u lahaa ma aha laakiin xal waa laakiin halku dhig asxaab baad kala tagteen xamaraan kala tagnay laakiin meeshaan geeni waa xaqi xul waa madkii ma aha marka runtii fool aad u adag ayay ahayd ergadii markii lagu heshiiyey oo ergadii uu dood dheer kadib ay jaartarkii ama axda qarameedkii ay sameysay waxaa isagana sameyntiisa dhib badan iyo culays badan lagala kulmay oo maaragtay iyo ansixintiisa intaba dan waxaa loo gudbiday baarlamaanka si loo qaybsana arrin aydan sahlan ma ahayn arrin aad culayskeedu u adag yahay ahayd waxaan xusuustaa maalin inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu shirka burbur ku dhawaaday oo la heshiin waayey oo dhibaato dhacday uu maalin noo yimid qudba noo jeediyey marka intuu runtii darinkiisa aad noogu muujiyey waliba uu laabla kac ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya aan idin hiiliye ii hiiliye runtii kelmadaas wax weyn bay badashay Soomaalidu waa tan emotional waa in alla intii hoolka fadhiisay waa la wada ooyay ficil madaxweynuhu wuu ooyay 360 digrii ayay shirka wareejisay yaa isbar waayay markaas waxaa isbar waayay beelihii iyo dadkii maxaa yeelay dadku markay awood hal qabsan la yiraahdo waxaa lagu heshiiyey 4.5 lagu qaybsado qolo walba waxeeda la siiyey gudihii waa marka la is qabsan. Haddii 4 dhibic barka loo tagay gudihii waa la isku qabsan. Gudihii soo barbale ma aha. Ahay. Gudihii soo barbale ma aha. Ma soo ma soo malaajto waxa la ulan ugu jumeeyay lahayn. Waa dheerata ama waa gaabata. Gaabata. Aha. Ka waligood. Beelaba wax soo qabsan. Waliba ha qabsadaana siyaasad wax ugu ma soo qabsan. Taa dhig iyo daqar ay u qabsan jireen siyaasad ugu ma soo qabsan. Dadka Soomaadan waa taqaana nin walba ninka kale uu kalena dhirsiin waa misayn. Oo qof maanta adiga laga badan yahay. Aaminsan. ama adiga laga fiican yahay aamisan ma jiro nimo buqumniisa qoorta ugu jira marka arrin sahlan ma ahayn markii haddana lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen kuraasta sida xataa sab loo kala helay haddana waxa wax problem noqday yaa noqonaya kulaashi yaa soo ma ahayn yaa qoorteed ku soo xiraaya ahay ha soo ma ahayn siyaasiga ku farisana yaa kursi ku farisana ila maashi meel oo la dhigo box la codeynay ma aha intaan aadan dhinaca kale aadan u gudbin markii is qabtaan
يا كلا ساراي وقد كسر رأي البرتنيشن قد أهل سمي مرول بقى ما رأتي سلها وحسكو قبطان إيه وحاي قد البرتنيشن هذا سمي وانت قيب وين كقاطي حيا بس فضلين والله هذا مخصوص طول لكن ده يال لقن ولا صوح ولا أي أبدنا يعني وبيلا وبيلا لا يسوق بره حيا دول وح بدنا نقطعهم أنت أي قلاب شيء جبوت إسكو جرة أي عددك كلا ساراي وقد يحل الخلافات كلو بحي أي قصة كلا ساراي مركز دنبنا وقتي من حوينها وعصرين لبعضن لسيا لبعضن قال لبعضن كذا بحي هاد على سيجري إنه كوكلا حليه يوري بمعنى أساس هذا عند مدن وشركة دور وين كلها بيروح إكسو تجينا هذا أما دي بيروح لفتي قد ديلين سيجري تبى شو يقول ده كجري حتى إنه كحليه إمسا قبيلة ذا لسيا قبيلة هان ولا لسيا وده برمن كرت وها لا بقليه أفرت ديشان markaa labaatan kan intaan lagu darin 225 dadka soo qaybsadeen labaatan kan kala tan madaxweynaha lagu sharfay oo lagu daray labaatan kan qabiil baa la fiiriyay maya madaxweynuhu qabiil uma fiiriyay uu fiiriyay rajab uu fiiriyay mudnaan iyo shakhsiyaad uu fiiriyay qabiil mise uu fiiriyay tabaan de Soomaali wax loo qaybinaa markasta ahay meel lagaday kama marna oo dheelinta zaaid ah إني يا رتانا ده هدولي عذر كلي كيلسا وتصنوا اللي جي إلهني وحدوده كيمد مايا حدوده ما كيم مايا الكقيلية تكبرن تكبرن التركيب على الله حد انت بدن واقو قنعين ده من العنون وده عليه وح أو مارته أنا آت إلهني نقط أيو كده داري كنتي سلاه هاي شركة وحياةها جوشي سبق قيبت وين كأ وحياك وحكم بدها رجع بروتين ده صوماري سالم كسيناه nin hoggaamiyay kooxeedada kamid ahaa erigaasan ku sheegay madaxweyne Ismaaciil Amar aan ku aragnay Djibouti nagu yiri oo shirka markuu dhamaad ama dhamaanay ama dhamaad ku dhawaa nin hoggaamiyay kooxeedada Muqdisho kamid ayaa isagoo ka falcelinaya shirka buu xogaa hadal aan munaasab ahayn reer Djibouti iyo madaxweyne Djibouti ayuu yiri isagoo jooga soo xamar jooga xamar rais rais idaacad laga wareysto ku yiri ninkii beeshiisii ayaa madaxweynaha u tagtay marka beesh dhaqan ay leedahay marka ay rabto inay wax culus ay ka samafasho ama ay ka xaal bixiso ninka yaraanka uu ah beesha ayaa qoorta laga soo xiraa oo mareeb lagu soo qabanaa kuwada dhiibaa waxaa leeyahay qofkaana marka madaxweynihii u dhiibeen ereygii noocaa ahaa waxaan ka wadnaa qortan la u xiran macnaheedu waa qortan la u xiran waxa la waxaarto naga sameeyso marka dadweynuhu wuxuu nagu yiri marku ka sheekeynaa ma ka hadlayaa sababaha shirka najixiyay wuxuu yiri aniga hadaan Soomaali ahayn in qubna aadana qortan laga soo xiro la ii keenay abuus aan buu arki lahaa jinnibigii dadka kale macnaheedu buu sameeyay laakiin aniga waxa ii sameeyay maadaama nin Soomaali aan ahay احترام iyo xaal marin meesh u sareysay in anil ismi reer Djibouti loo sameeyay marka inay reer Djibouti ahaayeen dad Soomaali ah oo dhaqanka Soomaaliga yaqaana oo ma aratay dareenkooda garanaya waxay sensitive ka yihiin fahmaya waxay san ka ahayn fahmaya waxay ku farxayaan waxay ka naxayaan shirka najaaxis qayb weyn ka ah waxay kaloo najaax qayb weyn ka ah jiritaanka Soomaali in jiritaankoodu arkayeen صغير الكبير كودي قيب وينو كا شركو حكا لو قيب وين كان جحيدي سا سوغانتي قلن ليدي سوماليات يفتانك سوماليات دورك إقاتين يقلن ليدي يفتانك سوماليات ريجبوت دورك إقاتين يكوحيه إقاتين أين قيب وينو كا حا قيب وين كاها ورباهن دي جبوتي ورباهن دي سوماليات مرخون أفريك مركز مقدشو يقوينيت يدورك شركة إقاتين وحاسو نهونتي جحيد قيب وين كاين شركة Djibouti waa laga yimid dalkii baa lagu soo noqday xamar baa laga soo degay waxaa aad looga hadlaa soo dhaweyntii maalintaas ka dhacday xamar ka dhacday albal dowle ilaa xamar ma la socotay soo noq maya anigana wafdigii soo raacay kuma jirin dadkii Djibouti ku haray ayaan ka mid ahaa laakiin dadkii haddana un soo dhaweynta gadaal ka abaabulay ayaan ka mid ahaa inkastoo dadku dad la abaabulayba ma ahayn dowladda markii xamar soo qabtay bal xaaladdii ay la kulantay iyo caqabadihii la kulantay iyo waxyaabihii dadka ay aragtiyo ka sameysteen
مرحلة كستمرية يمشوا قعدك يمشوا كفضة يبروسس كي يمشي لك سوامرة إلا سعودين مركي اللي يمشي دولد بعكر على تدولد كر على تنا نكى ما لحد وآي ما لحد أي إيمانس تقف بدرج سوق عي قف دولة شعر وصاقع قف مارك تي بلهرتا جيل كسوامرة وبدن اللي جاسب اللي دولد أما ببوريس الأشياء أما كدي بقول الأشياء مركا دولد من هنا الأشياء بعرق ده لهنا مركا ترونتي ده Somali qolalku ayaa soo dhaway dowlad dareen aad u ajeeb oo Soomaali jaceel iyo dowlad ma jaceel iyo nabad jaceel intaba ayaa lagu soo dhaway madaxweynada baldowlka soo dhigay sala socota baldowli iyo la magaalada Muqdisho stadiga Muqdisho dadku waa safnaay stadiga Muqdisho la sii diyaariyay ayuu ka qudbay waxay ahayd runtii farxad iyo reyn aan la arkin oo la maqal waxa ka horreysay markii dawladda madaxweynaha la doortay in dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhanba mudaharaadyo iyo soo dhaweyn aad u badan dadku ay ka muujiyeenna waa ka horreysay marka runtii arrin aad u cajiib badan ah dawladda markii xamar timid dabcan caqabado awl balan filayay ama la malaynay ayaa ka horreeyay oo ugu weyn tahay dhowr caqabadood number one degmooyinka hoggaamin kooxeedada ahaa ee xamar u kala xirxirnayd isbaarooyinka u taalay shirkiina aan ka qayb gelin waxaa la soo dhisanaa wax ku lahayn waa joogeen oo ka go'an tahay inay waxaan socon ama aysan dhaqaaqin laba waxaa joogay dal 10 sano dagaal sokeeye ku jiray burburay bulshadiisi kala tagtay duntiisii isku haysay ay kala daadatay tusbax go'ay noqotay ayaana waa dhibaato kaloo meeshee taagan saddex bulsho lixdan ka badan ku dhow oo markaas fawdo iyo nidaam la'aan ku indhaqaad nidaam iyo dowladnimi kala dambeynba aan ogeyn ama aan arkin ayadana qayb kale ah hub faraha ka baxay oo baahay oo nuuc kasta oo hub ka mid ah uu gacan dadweyne galay hadday kasoo laga soo bilaabo kaare ilaa iyo bistoolo gacan dadweyne galay iyo kontrool la'aan galay ayadana qabaad kale ah waxa intaas oo isku fuuqsinaysa waxa ahayd dhaqaale la'aan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee farsamada dalka oo dhan oo baaba'ay oo burburay oo hal institution dhisan oo dowladda ay ama dhaxli kartaa ama la wareegi kartaa isii jiray madaxweynuhu markuu yimid waxaan dee guri shaqsi u leeyahay oo loo diyaariyey ayuu tagay xukuumaddiina waxaa la dejiyey hotel Ramadaan ayaa la dejiyey ayadoo rajadu ay ahayd in tartiib institutionada dowladda loogu guuri doono kadib markii la dayactay maxay ayay isugu wax loo guuri ka hataa guri kale ma aha burburay babaasi marka caqabadaha saarta dowladdu soo wajahay oo mid ka kale ka sahlan u sii jiri inta saxa ayadoo weydiisa beesha caalamka oo dowladdu inay gacan qabato ahayd ayadana gacan qabad dhab ah dowladdu ma aysan siin ayaa waxaan la soconaa dalalka rijiga qaar ka mid ah ayaa shirkaas iyo waxa ka soo baxay aanan ma aragtay raalli buuxa halka ahayd laganaba yaababa inay ka qaybgal la'aanta hoggaamin kooxeedada laftigooda aysan ka qaybgalin shirka ay qayb ka ahayeen oo ay gadaal ka jiidayeen laga yaabo marka waxaasoo dhan oo isbiirsadaa waxay keentay marka dowladdii inay horay ee u dhaqaaqo weyso runtii dadka dowladda matalayay ama xukuumadda ama madaxweynaha ama baarlamaanka dadaal aada u badan oo aada u weynay bixiyeen intii awooddooda ah laakiin maalintaas duruufta jirtay ee ku hareereysneyd anigu markaan runtii qiimeeyo waxaan aaminsanahay wax ay xagaradeen inaysan jirine duruufta ka helis duruufta markaa jirtay ayaa aada iyo aada wax isku daya oo lagu soo jiidanayo dagaalhogayaashii ama kooxihii markaas jiray dadkii hogaaminayay dadaallo badan waa la bixiyey laakiin waxaan isleeyahay haddii dadaalladaasi la yidhaahdo qiime aniga shaqsiyan wax
هذا الجود لو يري ما هنم أنت لو تجي ولا لا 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 فالقلي مش ديال اسمي ما عرفت دتك الدونا اسمي إسلا قلان قلي ولي هذا مفهوم تلوج شقي أنت تبرة لكن أنا واحد سلاية هاي هذا قيمتي ذكرينها عن فيريو مدبحين عبد القاسم صلاح حسن يدور الديبة لبا أبروج أما لبا وضو أهي مكوت نا كما أتكيسن ومرعي وضو وحواي إني نمان كاسي وحكا استبه وقع ده أي تنازل ماش قدام بيه أي لقاران أنا واحد عنصوص تامر مدبحين على الدورتي وكسو الله عبدي سفرك يعني جبوت أنا جي تيم كارو تيم كأنه قبلا قابع أكو شيء قال مدحينا أكو تيم كاه صاحب بدل الله أيام الكورن عن كل مدحينه مش بشيء صعده مش وحنا وجه ريان سود أجنة ما أدير ذينا وطد أنا جن لوح جناء تيجان الآن أي جوا عقبنا سهلني العقبة دول لما كاس صلبا متساقط وطق وحتى هذا ما مدحين لما الصومالي أنا الإسوسي أنا الكينا وكاساي أنا أسوق عليه نحدينا سؤال لقي إنكارتان كوريجي لكن كسوة مالقة أنا يقعد أنا مرحايا أنا وبكويش لا يحتاج قاتان وحكا سوهري كسي وأيها وزير وحكا سعيه كتح هذا محبا لسي تدك سوى مالا نبحان لنا نمو يهو تعم سوى مالا كان عادي سوى مالا مكو عيال ونبذينا الله وحي قروة اسنا ماهي ورانو حكوة لقاي حكومة دي دولة دي وتدكين بحكوة لقاي حرام بدي كان وحان كقضانينا نبض دولة نمانا كقضانينا مالك حقو فيرينا بيل حقو فيرينا ميتكي حقو فيرينا كوارتين ولي مصالحين بودنا نسلو كالمركو وعبدالايس في نبذينا طبعا سيدا يسلم بدو أسن السبيل أبروج قال لبعض الحيات إن من كان لا يسكن عشو وإنت دولد دادك عرفتو دي تاقيري دو دي إيه هيساتو من كان لا يسكن عشو حورت لبعض يومد عيب أنا وحدان وحمون أن مارت أرنت عيدا قيمين كسمين عيه قيمين تيد سالكسوة لكن لا حد ده ولا بدي. تودس أنت أجرتي ما رأيك كده عينا يجي هو جامك واحد يدرس. واجرتي ها. هم سجر. لما تقال ما لنا نقول هاي تقالوا بوها يجي يو نكلي هذا موس الصوري تقال لا يا جري تقال شن عيدي دي أيك لما تس تقال وينا لا يا حبا كل واجرين تعال هو جامك واحد لفتي كده قار كم يدور اللي هي سواجرتي كقول ستي. وكمدي هاي اسمان عاطو وكمدي قيره لكن دي مكتهي دادا لما انتو اما لو ذي شيني اما كوان اللي شي سنكوة كاليتو يعديقو سكاشة دي ادن ادن مقونين كرين اكو اللي شي سنبع عقبة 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 احنا لو ده قالي محان كورا ده بقامي كو حيدي ده يلقى الدولد يلقى شي حي سامينه كوية لطي جريتان كده دولدي سي دعواده حيالي دولد دي دغالك غشاي ولبو كوما غوليس دغالك هداي دغالك ولبا غشاي اني كو غوليستو اي اهي ماكا كول دردي اسن كو غوليسن اما حتى اسبربر دعي الاسبربر دعي هيبدي دولد يو اودودي اودودي سي سي ويقدي دعواده او دعواده ماركا بعني ما ديدي با سو بخده هذا اللي شيغا جاي من بعد ما كنت انا وبجايا من بين وقت انا وكبق انا انا عصم شيغون ان اودي لغا شيغا وقت انا اكمل تصرف كنت دي دري اي برلمانكا وحاتري وحو دغي وحل برلمانك حق لا دجي مركي مادين برلمانكا حرون اها وحرون لوغ دغي مشان ليلهدو اسكول بلوزيو هذا كشير جيران حول لغري لكن ده كمل لم تجد ده كمجال ده إسكت دجناي زيره ده مجال ده دجنايين هلبانه ده مجال ده دجنايين مجال ده نما درجوت أو مارة تغوب كده كبهسن دلك مجال ده واقبت وعليه
isbaarooyin yaryar oo meelaha qaar ka jirjirana waa jirtay, laakiin ammaan darro oo maaragtay dadka dowladda la beegsanayo si gaar loo beegsanayo oo mid hadda jirta. Waxaa jiray nin xildhibaan ahaa oo la dilay, xamar lagu dilay markii lasoo noqday, maxay dilkiisaasi waxaa loo saaray in dowladda lagaga soo horjeeda? Ma badnayn, ma dhici kartaa, laakiin dowladdu iyo xildhibaanadu si oo xor ah oo maaragtay hoteeladii wada deganaayeen, guryahii deganaayeen, mida kale dadku soomaalidu waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad xil iyo xigaalo ah, qof walba dee qof maaragtay ehelkiisa qaraabadiisa iyo ayuu saaxiibna la ah kuna tiirsanaa. Marka dhib weyn oo aada u weyn oo xag ammaan darro ah ma jirin. Dowladdaas markii laba sano matan hadda aniga baxda waxbarashada ka mid ahaa, waxaan marti gelin oo haynay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda, wasiirkii koowaad wuxuu ahaa maxamed buraale, maxamed meyrana buraale in la yidhaahdo, reer jibuuti ah ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey wasiir jumhur kulligood, markaa deegaanadoodii iyo xafiisyadoodii kulli anagaa martigelinayno hayna. Magaalada nincood ka deganaayeen hadda wax culays gaara ma jirin, markaa dhib weyn ma jirin dhinacaas. Nabadarro guud waa jirtay, laakiin beegsi gaara oo ma jirin, masa badnayn mana badnayn inuu jira xataa. Markaad aad dib u fiiriso carta iyo wixii ka dhashay iyo dowladdii, maxaad ku qiimeyn lahayd? Wallahi shirka carta iyo cartii wixii ka dhashay waxaan ku qiimeyn lahaa inay ahayd mucjiso, wax oo la filayay inay muddadaas kooban ay maaragtay dadka Soomaalida intay kulmaan, iyadoo wixii dhex yaalay la ogaa, wixii dalka ka dhacay la ogaa, inay muddada kooban intay kulmaan, wada hadlaan, heshiiyaan, waxay wada leeyihiin ay soo dhistaan, wax sahlan ma ahayn. Waxa lagu tilmaami karo mucjizo ayay ahayd. Kolley dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo ajnabi ahna inay meeshaas sidaas wax u dhacayaan oo saas wax uga soo baxayaan lama filayn. Waxaa la filayay in shimbiray oo heesa ay tahay lagu soo kala dareeri doono, lagu soo kala tegi doono ayaa la malaynaya. Wixii markay yimaadeenna si dadka Soomaali usoo dhaweeyeen ayadana mucjiso kale ayay ahayd oo muujinaysay in dadka Soomaaliya dowladnimadoodana ay jecel yihiin, wada jirkooda iyo midnimadoodana ay jecel yihiin. Laakiin dee caqabadihii jiray, duruufihii jiray markaa jiray ayaa wixii suuragelin waay. Xalka shay laga faa'iiday waxay ahayd heykalkii dowladnimada iyo magacii iyo calankii iyo matalaadii inay soo laabatay. Dowladdii markaa la dhisana ay ku mintintay waxaas inay sii jirto. Faa'iida kaloo dhacday waxay ahayd in dowladdii markaa jirtay iyadoo weli jiritaankeeda uu jiro in xarig dhiib ay bilowday oo ay maamulka loola doortay ay ku wareejisay duse xarig dhiibkaas uusan dhaceen. Maanta waxaa jira waxaad samaysnaa ma noo samaysna. Dabcan muxuu ahaa dowladdii ma aynahana qaadin laba sano markay jirtayba waxaa furmay shir kaloo nabadeen baa laga furay, Nairobi laga furay, Kenya laga furay. Dowladdu maxaa burburiyey? Dowladdu waxaa burburiyey sababahan hadda hore kugu sheegay, oo ay dhaqaale darada kuu ka tahay, oo ay maaragtay nabad darada kuu ka tahay, oo ay kamid tahay nimankii hogaamiye kooxeed ahaa, oo ay kamid tahay dowladaha dariska qaar ka mid ah, ama rijiga qaar ka mid ah diidmada ay dowladdiidaay kamid tahay beesha caalamka dartirkeeda oo aanan gacantii loo baxnaa iyo midka loo baxnaa aan siinin. Dabcan dee wax walba inaan banaankeedii u tiirina sax ma ahee, dowladda laftigeeda qorsho xumo dhankeeda ahna kama marnayn, iyo khilaafaad ka dhacdhacay ayada dhexdeeda, laana waxay ogtahay saddex ra-iisul wasaare ayaa dowladda dhexdeeda dhigartay ay jirtay, iyo khilaafaad soo kala dhexgalay ayaa jiray. Xataa lama gudoomiye baarlamaan ayaa iska dhex dhinac samaysmayo. Marka culaysyadaas badan, khilaafaadkaasi, mashaakilkaasna qeyb weyn ayuu ku ahaa. Barnaamijkan waxaa nagu talagalnay in lagu tacliimiyo barbaarteenna, lagu tacliimiyo aan wax badan ka ogeyn
شركة عرتا إيو وحي كدعا إيو دولدي كدلتا إيو حوكتان عاد ماانتان لو ذاكتاي كفا دي سندونا داد بادان وقلو دادوا وينها برقاس جوغي لكن سان عاد ولا سعونين ما تقنع يا كفا دي سندونا قارهان دالي يرد محاد فرين هو الدري الحيط لأن يرد سوما لدي وحن سوجي دينا يا إني يهين لفنبر تا رشده يهين هو قانكي مستقبل كبري إني يهين إن دل كان هدو الاسم عد والاسم يو اسكالي إني أيقي يهين هدو بربورانا إني عد وكبر بوري إني يهين إن شاء الله مركي نباتة دعادي تدكي حابضة لغنكت دقالة سوكي حابضة وها حابضة لغنكت إني أيقا حايين أما قريها انتلو ديبي دريرين أما هندي قرقاس حبادة كدريسي قب دريسينا انتو قبادان دانيري دريسي هو مارت دريسي مركا دانيال سماد وحنسو جيدين لها مستقبل كودو حكو جرا وذجير مستقبل كودو حكو جرا من نمو مستقبل كودو حكو جرا دولة نمو دولة اسكا سوماليا وانولي الأمانم برسيس يديد سعود سعودة إني قيب وين كقاطان إني أوهي ليان إني قرب استاغان دولة الآن دركاني عبيراتي ما مجري كرو حدا نهوتي طبعا بلغي عبادتك أو دبدكي من دياس برداء إني أما عن دركا مراحشو صومري لصو نوليب إن وحا ما أنت مير هيرك نجوغاهي وحالا مرايا إسن وحوين لأهين على يابا لكن دادك نجي ما أنتو ببرك العي لا يوم من هذا دلك كسونا وحمان تجراهي يهيرك لجوه هارون توحانو أرغنا تلابو وين وقاضي إيميل وين ورسو قاري يهان وارغنا هدي لنا سياسة دتا هدي لنا المدكيلي دتا هدي لنا بلوشة دتا هدي لنا نقالة هتا لنا عوالبا أنو حنسو جوغي مقادان مقدشو كنت قالا دكاد عين وبنوك تحرمين وبقارة تحرمين وتكامل تحرمين dadkii oo idin ki taajirka ahaa ki faqirka ahaa la wada sinnaaday oo nin lacag haysta ah oo caawaba shin haysta u jiray ki shin haysta meel ka soo gatay is jiray oo dhamaanteen taajir iyo faqir baqarada dawladda qamadi ku jiray iyo beesha balo iyo digirti waweynada ku jirtay aan guriga ku way karsan jirnay cabuuleysan jirnaa soo gaar حسوق على مجال المقدشة، ونيك يقولي سلبات بابور أتالي، يكيل وين جري يقولي اسم بابور عن لهين، لو هذا إكاده وقف بابور وتعال وسجري. المجال ده لو قلنا حوذا كريم. المجال ده لو قلنا حوذا كريم، أما أمني دري لو قلنا حوذا كريم، أما الشيء ده الله أنبا، لو قلنا حوذا كريم لأنه الشيء ده كده كان واقع أي حاميش ده كويل الجوبي، الشيء ده كلام إيمان بابور بحكم سعنا. أما بقى من درب هذا بناك صوب حستوا على قاعدنا، نكو بسنا كقاعد، وحنسوق مجال إيمان. أيضا مجالا حر لير نلقوا سشدين يعني مجالا حر فيرات أتطول بديل الله بتي في نسيو يقول الدبع إن شتو والله حنسوجوا مجالا إنه أرض سومالية وقلن قاعدنا سكول أداية مجامعة أداية إسجري وصبح كلاي عبيرته إسجري مكمل ودنا كان سومري يمان تمشي الجوجا فرق أدي ما أنتنا جامعة لها ذلك خصم مثلاً استبعد بيوان بقول إيه اللي حد يكون أرتكب بدنا إجتها استلاف سكول ذو حالث يمد ذو حالث يروح كقلن جبي استلاف مركا بنوك تجرت سيستم كمالي ذي لا أحد باللوضي نلاش كل مركا بس بدل بدنا جرة مركا نروح عندي لها بس بدل كاسين وهي ليا قرب استعجال أدب كذا ما تعلن لنا waxaan rajaynaynaa in dad Soomaaliyeed inay wax badan taariikhdooda ay ka baran doonaan haddii la yiraahdo. Waxaan halka ku soo xireynaa barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo nooga waramayay waxyaabihii ka dhacay shirkii dib u heshiisiinta carta iyo dowladdii ka dhalatay. Mudane madaxweyne aad ayaad mahadsan tahay. برنامج که یه گاه حکتی شرکی نبودن تا عرضه
لرهيب مستقبل كأن مر مصومالي لايك ليلو دولة لايك ليلو أو لغيره كله ويدا دولة نمد السدحات الصومالية ودولة عرب dadku ayagu caalamaha jabuuti imida Soomaali haysta ayay dareen ka taagnaayeen sida ay u rabeen dawladnimada qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabaraayo leedahay aan mufta la qabal dib inuu lageeyo shirkaas oo qof Soomaali ah madaxweyne bedelay oo caalamkii Soomaaliya meesha ku bedelay ana keenistan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda wasiiradaada ku soo celiyaan aniga ma celin karaa